isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudaanees ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican markii afraad codayn laga qaaday bulshada oo lagu qiimeeyay isbitaalka ugu fiican sanadkan 2023 ayay dadweynuhu aqoonsadeen Soomaali Suudaanees Hospital isbitaalka ugu weyn uguna fiican isbitaalada gaarka loo leeyahay waxyaabaha lagu qiimeeyay isbitaalada ayaa ahaa tayada adeega isbitaalka dhaqaatiirta iyo takhasusaadka ka howlgala qalabka caafimaadka xanuunada dibadda loo aadi jiray ee hadda gudaha dalka lagu daweeyo munaasabad lagu bixinayay abaalmarinta isbitaalka ugu weyn uguna fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa lagu qiimeeyay isbitaalo kala duwan oo ka howlgala gobolka Banaadir munaasabada abaalgudka Somali Business Award ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Africa iyadoona lagu abaalmariyay dhammaan qaybaha kala duwan ee Soomaalida Bismillaahir Rahmaanir Rahiim waxa sharaf inoo ah hadayn nahay maamulka shaqaalaha iyo bahda caafimaadka ee isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Suudaanees inaan ku guuleysanay abaalmarinta ganacsiga ugu wanaagsan Soomaaliya khaasatan isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee sanadka 2023 waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan ummada Soomaalida ee u codaysay nasiisay kalsoonidooda una aqoonsatay isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Suudaanees inuu yahay isbitaalka ugu wanaagsan isbitaalada sida gaarka loo leeyahay ee ummada Soomaaliyeed siiya adeegyada caafimaad aqoonsigaas bulshada Soomaaliyeed ee nasiyeen iyo codkooda wuxuu noqon doonaa mar labaad dhiirigelin xoojiso kaalinta aan uga jirno bulshada ee adeeg bixinta caafimaad iyo inaan horay uga sii soconno booska hadda aan taagannahay oon u joogno ummadda Soomaaliyeed waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed inay helaan adeeg caafimaad oo dhammaystiran waddankooda gudihiisa kaas oo ay uga maarmi doonaan ugana maarmeen mar hore inay u safraan dibadda ayna galaan kharashaad badan iyo dhib fara badan oo safarka uu leeyahay ma ahan markii ugu horeysay ee isbitaalka Soomaali Suudaanees uu ku guuleysto abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan sidoo kale isbitaalka Soomaali Suudaanees waxa uu ku guuleystay abaalmarintan oo kale 3 jeer oo hore sida Muqdisho Health Award sanadka 2020 Somali Health Award sanadka 2021 iyo Somali Night Award sanadka 2022 ma ah markii ugu horeysay ee ummada Soomaaliyeed codkooda kalsoonida ah ay siiyaan isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Suudaanees ayna u aqoonsadaan ganacsiga ugu wanaagsan khaasatan qaybta adeeg bixinta caafimaadka isbitaalada sida gaarka ah loo leeyahay sanadkii 2020 2021 iyo 2022 ayay sidoo kale ummada Soomaaliyeed nasiyeen codkooda waxayna taas mar labaad iyo mar saddexaad inoo noqon doontaa dhiirigelin in aan sii tayeyno adeega caafimaad ummada aan siino iyo booska iyo kaalinta aan uga jirno ummadeenna way mahadsan yihiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee codkooda kalsoonida ah ugu doortay isbitaalka takhasusiga Soomaali Suudaanees jaayisada caawa uu gudoomiyay.